دغدغاغيو كلا دوان ايا كسعودا مغالا دالاس عانو ودي حارون تا قوبل كسول وحانا سيوين لاي سولا دحمر ايا تلياها قيب طلبية طبنادي عيدان كا قلب كسيدا اي جمهورية دا سومالي لان محد عن باشاينو كوبيري دونو عيدا مدى قراد دا مالميه وقودن بيسينا وحا اي سيوين براها بلشادة وقفا فينا يين حلو فادا باريغا سول اينا كسو قوستين عيدا مدى وقوبادنا سومالي لان warbaahinta xuquuqda aadanaha gal iyo baaris dheeraad ah ku sameysay arintan ayaa waxa ay soo ogaatay xaqiiqooyin ku saabsan waxaana aynu ku soo koobaynaa warbixinteenan dhawaan bay ahayd markii madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu dibadda u soo wada baxay kaasi oo sheegay in ciidankiisu difaacayo magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool oo uu sheegay inay si isir ah uga tirsan tahay maamul goboleedka Puntland dinaa kalena waxa socda dhaqdhaqaaqyo aan Italkoodu buurnayn kuwaasi oo ay qayb ka yihiin wararka waxba kama jiraanka ah sida weyn baraha bulshada loogu faafinayo kuwaasi oo lagu majara habaabinayo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasto ay joogan waxana iska soo daba dhacay maalmihii ugu dambeeyay in ciidamo ka tirsan Soomaaliland ay iska hadiriyeen dinaca xulufada bariga Sool hase yeeshee wararkaas oo dhan ayaa waxba kama jiraan noqday warbaahinta xuquuqal oo Baaris iyo dabagal dheeraad ku sameysay ayaana waxay soo ogaatay jiliino kala duwan oo qorsheysan oo ay sameynayaan iyagu inay qayb ka ahaayeen wararkan la faafinaya iyadoo ay sida tahay ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu ku sugan yahay fariisimadiisi waxana uu ka sugayaa nabadgelyada iyo amaanka suudinaha Soomaaliland iyadoo aan cidina ku soo xad gudbi karin تليها قيب طلبية طبنادي عيدا كقلب كسيدية جمهورية دا سومالي لان مهد عن باشي ايا وحا او كوضا ديدان لوحو غن كواسيه او ويسوكو سو دوين ايو ديگان حوسات كيسا ايو سومالي لان او لغو كالفوغيي وراركن وحبا كمتران كاهي وقت غن حاضر كأبراها بلشادة سيدة وينو سدح سودا مستر عن باشي او اه تليا خمرات ساريلي سيدة او كالان عيدا كقلب كسيدية جمهورية دا سومالي لان انبادن سوه غاميني ayaa ah shakhsi aan looga warwareyn midnimada iyo wada jirka jamhuuriyadda Soomaaliland inuu ka hor yimaado hase yeeshee jacaylaysi inuu ku biiro oo dhinacooda ka soo jeesto ayaa keenay warar aan sal iyo raad toona lahayn in baraha bulshada lagu faafiyo warbaahinta xuquuqal oo la xiriirday saraakiisha ugu dhow dhow taliye Mahad Cambaashe ayaana waxa ay noo xaqiijiyeen inuu halkoodii ka sii wado hawlgalladii waajibka ahaa ee ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka sameyn jiray duuleedada magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool Mahad Cambaashe oo ay taariikhdu xusi doonto Soomaaliland nasooyaal ballaaran kule ayaa waqtigan xaadirka ah waxa uu calanka u sidaa isku soo dhaweynta deegaan hoosaadkiisa iyo jamhuuriyadda Soomaaliland sidii ay isu laab xaran lahaayeen taasi oo uu ku bixinayo dadaalladii ugu badnaa oo waqtigan xaadirka ah mid dhal ku dhow كفرحي إهل كاقا سحابت هذا يقراب دهضا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كا دهب شيل إياد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إنسا تحت تشيري وغور ريا إياد لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فوضي ديها مالية ديد